runtii qiso aad u qaraaro adag bay ahayd, farxad iyo naxdin ba leh. Oo ka horreysa naxdinteedii la horreysay, farxaddeedii ba dambeysay. Cabdullaahi Askar shaahidku xaggaasuu deesay iyo rag kale hawlo halkan uga soo dee ka soo hawlgelayay. Waa la qabtay, waa la maqalay, taasi naxdin bay nagu noqotay. Jalankii haystay ciidamadan gaani inuu tiyaatarka kaga badbadeeyey waanu haynaa, oo sidana hawlihii sidaa diyaarsadayna malaa'idba waa la socoteen. Runtii ninkii anagu markaan jaahidka anu haysanay waa la qabtay. Xashin ayaa aniga iyo maxamed moogi oo markaa ka wadna wacyimaysen suugaan iyo heeso wacyigelin ah, oo maxamedna marna heesayo marna anigu almaansooyin tirinayo, ayaa waxaa nalagu keenay cabdillaahi Askar magaalada Xashin. Raggii la socday waxaa ka mid ahaa Aadan Maal baa ka mid ahaa, Cabdiciid baa ka mid ahaa, nin carab baa ka mid ahaa, kurligax baa ka mid ahaa, nin yaroo dhalinyar ahoo beri dambe la yidhi waa la dilay baa ka mid ahaa, turki baa ka mid ahaa, koodbuur baa watay, Milosh baa ka mid ahaa, yacni raggaasaa ka mid ahaa. Laba nin iyagu nina xag meeshuu ku dhintay markii nagoo keenay oo in axmed deganaa loola jiray, oo ninkaas halkaasuu ku dhintay. Riix nin leedana halkana miidkiisa lagaga tegey. Runtii gaariga waxaa maltusooyinka muusoo ka mid ahaa, gaariga waxaa waday nin maaliistii sare suufaargobay. Suufaargobay haddaan ku sheegana waa nin ka mid a awliyada ragga umda soomaalida awliyada ahay utaqaanay hore waxba aragtay macnaha ayaa ninkaana liistiisa loola jiray, magaciiba la baxay, darawalku ahaa gaaligaas. Markii naga keenay taangigu xabad baa ku tiili, taangiga shidaalka xabad baa ku tiili, waana qalalaaya weligii inbaa rol mushuumaan mooday balsemcasisay taasu ka mid bay aanu meesha ku aragnay. Taangigu waa daloolaa, wax alla wax shidaalo ku jirta ma jirto, gaaligana waa socday, nimankiina waa sidaa. Dabeeto meesha markii naloo keenay runtii farxad baa deenna gashay oo naxdintii marka anaga qoramaaye taageerayaashii dadka wixii eeriya waddanka deganaa runtii waa laysu soo sharabogeliyay. Waa cabdullaahi Askar baa la wadaa lagala soo baxay dabir jeex loo haysto meel aan la gelin oo balaayo ka dhacday oo hayaay badar hoosteeda iyo birajeex iyo balaay aan la maraynin. Yaa birjeex baa lagala soo baxay, makhluuqa jigaal laga yimi oo magaalooyinka kale laga yimi, waa xashin baa laysugu yimi. Ninka birjeex lagaa soo baxay ka soo saaray aan de aragna birjeexdu de waa xalis de waa meel yaa meel lagu hogo lagu baayo baa loo haystaa, wuxuu galaan dib loo arag wax badan liqday qofni biri liqayin calaa kulli xaal baradu birjeex galay. Waxaa dhacday markaan xaaladii aragnay de farxaddii waxay naga yeedhsiisay, waxa dareenkii wuxuu itusay in ay kolle u baahan tahay in wax laga yidhaahdo. Markaa waxaa jirtay bishuna waa ebril bay ahayd, markaa beri intaanaan bixin aan halkan joogo yaan garanayaa maalin ciidamadu ay u dabaaldegayeen bishooda ebril oo halkaa jeelka u dhow eriyadaa jeelka mulaafiicdi ku soo dhacday oo kolay ina loola jiray afrax booda ku dhimatay intaanaan bixin, waa garanayaa maalintaintaanaan bixin dabaaldegoodii mulaafiicdii suuqa kusoo daayay, taana waan de garanaya waan joogay markaa. Markaa waxay noqotay inaan xawlado bado taariikhdan inaan wax idhaahdo. Waa intaynaan gelin ugelin aan mujaahid aan aadan darabi, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, waxaad joogteen waddankii Ethiopia oo aad markaa marti u ahaydeen, sidaa lagu maqalaana waqtigaa dee salantuba Ethiopia xoog looga mictiraafsanay markaa, bal dadkii Ethiopiaanka ah iyo markaa isbedelkii shucuurtii ku yimid markii la yidhi Cabdullaahi Askar waa la qabtay iyo waa lala soo baxay Ethiopia dareenkeedii bal iyadaga na faahfaahin kooban. Ethiopia iyadu arrintaas waxay qaadatay ama shacabkeedu qaatay nimanka niman mayna celisaynaan yahay totali meel celin kartaa inaanay jirin mar hadday birjeexo hardayse ah ka kala soo baxeen, hankii ay noo qabeen hanka weyn bay qaateen.
waxay kala sii qaateen askartii dagaalka laga soo qabtay berigii dambe ee madaara laga baxay taana Itoobiya waxay ku sii qaadatay waa taariikha Itoobiya ay aqoonsiga dhabta ku siisay ururka SNL waxay kaloo ka sii dartay saraakiisha xabashada ahayd ee dhaawac ahaa burco ya waa la baxay yacni Itoobiya maalin maanta ka dambaysa waxay u haysatay inay dowladka xubin dowlad cali kartaa aan dowlad cali kartaa waayo waxa u nadiira SSDF baa waddanka joogtay waan lagu tagnay SSDF weerar ma qaadi aan xabashidu la qaadin weli weerar aan xabashidu la qaadin may qaadin Itoobiyana weligeed mooga meelaysan ku duulaysa waayo waxay ogaatay in halgankan nimankan SNM uu dhab yahay waxaana qabsan karayaan gelina karayaan arrintu miyaa dhabtahay dalkiina dee maaragtay dsfriyadiina wajahadii ku baagnayd taageerayaasheedii ya ay dee ku badan yihiin marka Itoobiya wax badan bay isu beersatay saasay ictiraafka weyn SNM waa waxa kaloo jirtay marka SNM haydeen halka joogteen dhabcan waxay idin qorshaysnaa operationa fara badan oo aad dabacsanayd inaad gudaha fulisaan oo aad kobeynta gudaha si tuuga aad usoo gashaan aad ka fulisaan waa tan operationka ugu horreeyay tallaabadii ugu horreysay Cabdilaahi askare way ku talagalay inay gaani kusoo kharijiyaan haddana Cabdilaahi la qabtay marka dhabcan haddana waa tan la soo baxay kolay niyad jabu imanaya haddana niyaddii soo noolaanaysa bal ka waran marka siduu hankiina noqday markii layidhi waa la qabtay iyo markii layidhi waa lala soo baxay markii layidhi waa la qabtay yacni waxaanu markii la go-aan gaadhay nin madaxa oo jooga waqooyi inaan noolaan si kastaba ha la yeela nin madaxa waqooyi jooga inaanu kristan bacalaalin taa waa la qorshaysta hawshii oo lagu jiro waa lala soo baxay iyadoo waxay noqotay dee wax wixii ka wejigii ka dhisan haddaba dilkii iyo madaxdii loogu talagalay oo reeshino kalena bedelino wacyigelin gudaha la galo oo dadka la abaabulo oo dadka la dagaal geliyo maa markaana loo bedeli waan gartay laakiin Cabdilaahi askar arraan ma dhinteen waxa kala jecelahay inaan ku weydiiyo marka xashin laydinku keenay Cabdilaahi askar oo ka tiinadaysan oo ay la soo baxeen ragga mujaahidiinta naftooda u soo horay qolyihiina SNM ay joogay bal xafladdii maalintaa sawir naga sii aad iskugu soo qaban qaabiseen madaxdii SNM meesha joogtay Itoobiyaankii iyo dadkii shacubtii reer Soomaaliland aan badde halka aynu la deganaan sawir naga sii iyadana waxay ahaayeen shucuur sidii wax dad cudur intuu qabsaday ku habsaday war qura layd caafimaad martay oo kale maaha oo mar qurown ilaahay yaa layd caafimaad siiyey arrintu waxay noqotay waa la qabtay daasu dadkoo wixii meesha sogana waa la qabtay ya macalannaga macal dadkii taageereysha waana la qabtay un markii Cabdilaahi iyo raggii way yimaadeen Cabdilaahi koodmuri raggii sabri raggii yimaadeenna waxay noqotay wax ka weyn waxa jalka bay ka soo yaa ya wax bay soo la bogsaday iyaga ku dhowda xarumo gaar ah sida aan meel ku jirnay oo de khamiiskii iyo wixii waa naga wax baaba daa naga baay dadkii dhulka deganaa iyo xaaradii iyo wixii dheeri garaysa si kastaba ahaatee waxaad badda ilaahay ka tulaya dee laga dul qaadayo wejii wanaagsan iyo karti iyo ficil iyo ragganu inay wax qabanka ayaa deeya marka shicibkii baa la sii aaminay shicibkii Itoobiya degana dee innaga xaggi dadkaseferiya degana baa iyaduna aaminaad wey oo taageera ah dee laanu kaga hadlay oo war way qabsan kara waayo aanu soo noqon doonaa taxdiid barjeex waxaa galay barjeex inkastoo aanan diyaab u ahayn haddana waxaa jirta waxaa nagu maqalaa u kala duwan yahay gabaygayo marxalado ayuu leeyahay mid kugu dhalata munaasabada kugu dhalaso iyo mid la yidhaahdo golo kafuur oo isla waqtigaas marka waxaad noo iyagana iyaga naga sisaa inuu ahaa dee mid aad kusii talagashay ood samaysay iyo mid kale golo kafuur ahaa oo xafladaasi kaaga dhashay aad baa umahadsanta horta golo kafuur yani intaa ku talagal ma jirayo war kama soo horreyn iyaga waxa war ka soo horreeyey waanu soo soconaa iyo waanu la baxnay dee mid dhammaanaane absolut laakiin aragtidii waxay waxa aragtida ka dhexaysa suugaanyahanka iyo ficiliyada markaa taal aragtida ka dhexaysa ya kow midna suugaanyahanku wuxuu kaga hadlaa wax soo socda
من لو حكى هذا واحد تجي سري هانجرتي ما قرأت من لو واحد مركع تاجر وما خلني يا أيوة أيه هم تنقطع وقعت الواحد واحد مركع قد على شو قد على تي فرحدة عاد فرحدة ما أنت وتحدي أن برجح واحد قال برجح أيام راجع مرتين هقول لنا نمسيس خلت المسو وتما كنا قرال مسيدو إذا كان أنت بدنا يجاه يلا جاي يابا أبا إن اللي يبي كتير سووا بس ده يبي كتير أنا جرى قرار أبدا يا رب كهيا ما أنت عند وقت اللي مسوا ده هذا اللي يوم يسمينه قرار في مسجد لكن كل اللي تذكر خصوصا حان يا وحوان وشي جيا في شو أبريل تمام بري يلا بدك بدك عيد ما تبي الصبح وحي باحد يبارود هي بحشين هكا بلنتو هاي بري إلي ديران بأسكر رجال لبح بشوا إفريل تون بري يلا بري جيو هرانا بل في سروبي برتموه برتموه يتشكيو برتموه هتشكيو أبدنا دفكي لغو بيجي إيو بل في سروبي أفرح بوري يبرشو جانو بي وكوا تاريخا أنكوشي لا تاهر أشكسي بشوا إفريل تون بري يلا boqor kishimidu way biraysan yu deena waskiiri gaane baa ku jeesar kiiri waanu hayna madaxweynaha boqor kishimidu way biraysan yu deena waskiiri bad balaadaydi baay baa hadda boobo u leeyahay hadana yaa isagoo le waanu hayna wala la faqay jeesar kiiri suriyo la faqay leela dhay raas waxana ninkii day farxay baay sidii annaga lagu dhacday aan u naxnay iyo miftaxan soo u siin xaq yaa laxintii miftaxay isagu يا بعد بلار ذي بقى إذا حكتك بوب وليش وحلا يري برشة وحلا يري بتشة يا وحلا يري برشة وحلا يري بتشة إسأجنا برجو أودا لي برجو إلا هو برتاه بيرها حشدو بيرها حبرو أنت بلادك كنا هبب باشة باقي جهارا أنا بيا بطلق يبان لي بح الله وأفر بريتنا يا فرت ما نصدق أنت إملك كسر يا رقادنا يا نصو أو وعيسى إيه ده بدنا هدي الله يدي كل يدين بوعيسى وأنا هري دونا إن شاء الله تاريخ لنا هنا هان دلني ردي من دمبي مسلا أول دار مسلا مسلا أنا جو أنا إن أقول لي كم لي يا أنا إنترس مكوسين waayo waxaan uga niyad jabnay wuxuu sidii aad ugu tala gashay taariikhda markii uu socon wido yaani waa ku baaleysaa ama waqtigaaba kugu simeeyro degeeri iyo goob wax walba waa jiray laakiin bulin ka hadda sidan dalayri inuu taariikhda ugu dadaalaysaa anigaa ugu waxay ka qaadatay qayb libaax qayb libaax bay ka qaadatay maadaama ay meesha lahayd oo bixiye hadii galaayad u fadhacday ee lagu hanjabi jiray de inuu ma yareeray uun jaa markaa saw gala soo baxay waxay noqotay u jeeddi waxay siisay bixiye hadaye ma xitoo siyaad baray fadhiyo inaan loo daahin inaan loo daahin arjuro jinbiya waxa ka qaadatay.